Bangiga Islam Bank ayaa waxa uu xarun cusub u ka furtay magaalada Jawhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay warbixintani markale halkaas inoo soo dirtay wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle. Munaasabad xariga looga jirayay xarun cusub oo ay ka furatay Islam Bank ee magaalada Jawhar ayaa maanta waxa lagu qabtay magaalada Jawhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay waxgarad iyo siyaasiinta ku dhaqan magaalada Jawhar. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ka soo qayb galay madasha. Laga bilaabo insha Allah waa u fariireynaa, waa furmeynaa, waxaad sheegteen oo kalena sida waxaan shar kale maqan doonaa baranjiga yadii dhoorna maqtay ma cilmi sheegay. Bankigu wuxuu hadda xoogga saaray ganacsatada waa nin shaqaysta. Dadka la rabo in la soo dhiso waa dadka xoolaleyda iyo beeraleyda. inay ka faa'iidaystaan bankiga aniga oo ka mid ahaa dadkii markii ugu horreeyay magaalada Muqdisho laga furay ku ganacsanaya suuqa bakaaraha alaabana u dirsan jiray bannaanka dhibaatana ku qabay inay lacagtooda si toosa u gaarsiiyaan warshadaha ay rabaan inay wax ka gataan ugu sii mari jirnay bangiyo akoonno ay leeyihiin ganacsato ayayna baahi tireen waxay noo sameeyeen inaan halkaa bakaaraha lacagteena ka dirno sistemkaasna loo yaqaano TT ama habka maaratay transfer wireless transfer ah inay noo sameeyeen oo aad iyo aad yacni baahida u tirtay. Ugu dambeyn waxaa ka hadlay madasha maamulaha Islam Bank ay hormud galayso waxaa ka mid ah barnaamij la yiraha Buruj oo waxau dhisaa bal bandaanku dhisaa sida Buruj waxau dhisaa bandaank waxay ka mid tahay waxaad arki doontiin Coca-Cola waa aragteen beled qoytaala iyadana sidoo kale waa hormuud ilmaheed ay ka mid tahay waxyaabaha ay yacni horumarisay waxaa ka mid ah malab oo kale hormuud way horumarisay oo macnaha shaqada ay abuurtay ka mid tahay sababtoo ah waxyaaba been iska yaal isla markaas dadka isan fahamsanin ay dadkii fahamsiisay hadda waxaa la marayaa malabka inuu soo rafiisto laanu dad badan ay tababareen malabka iyaa ka qaadanaya hadday waqti soo samayso iyaa ka qaadanaya iyagaa suuq geynaya haddana waxaan ku dadaali doonaa insha allah ujeedada ugu horreysa ugu weyn waxay ahayd maadaama aysan jirin bunuug islaamiya oo waddanka ka jira in dadka la baro horto in bunuug islaamiya ay shaqayn karto ujeedada labaad waxay ahayd in la gaarsiiyo lagana haqabtiro bulshaweynta soomaaliyeed adeega iyo maalgelinta ay sameynayaan bankiga waa markii ugu horreysay ee shirkad nuucani oo kale ay ka furatay magaalada Jawhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe Safiya Cismaan Cabdulle Safiya Safi TV-ga caalamiga Somali Channel gobolka Shabeellaha Dhexe Jawhar